gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Fudo ahna duqa magaalada Maxamed Cabdullaahi Cismaan oo ay weheliyaan saraakiisha ciidamada degmada ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay qoysas ku soo barakacay gobolka Diidimays oo qiyaastii wax ka yar 8 kiiloomitir u jira degmada Fudo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland ayaa deeqdan raashinka ugu talagashay in lagu samato bixiyo dadkii ay saameynta ku yeesheen daadadka roobka dayrsa. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale ujeedkoodu ahaa inay u kuurgalaan xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin qoysaska ka soo barakacay daadadka soo rogmaday. Maxamed Cabdullaahi Cismaan, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Afmado oo la hadlay Jubbaland TV, ayaa ka warbixiyay qoysaskii ay gaarsiiyeen deeqda raashinka. Golonka Diidimays halkan ayaa maanta raashinkii iyo bacyaha aan soo gaarsiinay dadkii soo kasoo barakacay magaalada Afmado intii laga gaari karay. Waxaa dadku way badan yihiin, aad bay u badan yihiin, way naga horreeyaan. Dumar iyo golonka afkiisa heshiisay waa naga horreysaa. Qaar badan oo kalena waxa weeyaan garoonkii, meesha garoonka Cismaan ay tageen waa badan yihiin. Laakiin maadaama ay dadku waxa la hayaa ay yar yihiin oo kooban yihiin, laba meelood oo hadda laba xaafadood ayaan hadda ni kala soo qaadnay. Alxamdulilah, raashin kale iyo saaqir kale ilaahay ka sugaynaa si aan dadku uga gaarsiino haddii ilaahay raabo. Laakiin maanta intanaan u helnay, intanaan sib u helnay inaan xeeraha halkan degan oo soo barakacay aan ugu darno haddii ilaahay raabo. Marka intaas weeyaan, alxamdulilah, saaqadna ilaahay ayaa, barwaaqadana hadda waxa weeyaan waa badatoo. Hadda laga cabanay waa roob iyo biyo. مركب عبد الرواق إن شاء الله وعلى خير. قطر محمد عبدي، جبلان تي في.